مقعد بدر اللوبيس وحاو قليبو قاكتا تاريخ دا دنبية دا وقوب اللاران اما وقو هاليستا بدن دوني دا صابتو احمرك بوقاكتا تاريخ دا يكهدلان قعنكو ديقلياشا اي دنبيلياشا وحا بدن على السيام اللوغو ييرا مقعيو الله المالا دنبية دا اي جيستان سيدا توق دلا بحل اما جيني ايو كوكالوحو مركو ورطا ودير كسو دواد برامجك نيح رشدا دوني دا ومرو بكامقاشان وربهنتا كروفالي تيفي بدر لوبيس ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah dilaaga bahalka ah ee taariikhdu si weyn uga warantay marka loo fiirsho dambiyada iyo ficilada argagax leh ee uu ku kici jiray iyo waliba dabeecadiisii qalafsaneed barbaarin adag oo uu ku soo koray ayaa u horseeday argoosi iyo uqdad nafsi uu ka qaaday korriinkii yaraantiisi waxay bedr lobis qisadiisa ka dheehan kartaa sida uu ugu raaxaysan jiray jirdilka iyo dilka ku dhawaad 300 oo gabdhood oo aan waxba galabsan بدر لوبيس وحو كل شيء مقالدة سنت إسابع عريقة دالك كولومبيا تاريخ مركة هيد لحدي بيشي أكتوبر سنة كونية سقال بغولية فرتني سديد أباها دالي بدر وحاو حانين ودق دقاقا متكمي دا حسبية دا قرب كمديق دالك كولومبيا وحانا لدري إساقو هو يدي أوركا أي كسيدو وحا لدى شيء صدح يطبان كالي أو داد أه أو مركاسي ولا لهيس بدر لوبيس وحاو قرتين ويرانتيسي وحانو صدي وحانا لوغيستي jirdil iyo dib badan oo uu kala kulmay hooyadiis oo waqtiga ahayd mid nolosha qoyskeeda oo ballaaran ku maareen jirtay inay iibiso jirkeeda Lobis markii uu yaraa muusan dhigan wax waxbarasho ah waxa uu qirtay in hooyadii ay guriga ka saartay maadaama uu isaguna dib badnaa oo asxaab xun ku dhaxmilmay isagoo 8 jir ah dhowr sano kadib Lobis waxa uu soo wareegay magaalada madaxda dalka Colombia Bogota waxaana noqday nin warwareegaya dariiqyada magaaladaasi ay ka buuxeen kooxo kale oo burcada kuwaas oo daroogada ka ganacsada iyo tuug wuxuuna halkaasii ka bilaabay balwada sida dhuuqida ama cabida sigaarka iyo daroogada laga sameeyo kokainka loona yaqaano besako taasoo ka dhigtay inuu lugaha la galo dambiyo dil iyo xatooyo iyo kuwo kale isagoo toban jir ayaa waxaa helay Lopez oo dariiqyada wareegaya lamaane reer Mareykana oday iyo xaaskiis ah kuwaasoo ka naxay nolosha uu ku jiro marka waxayna u soo bandhigeen inay ka caawiyaan inuu dhigto dugsiga agooma inkasta oo fursadani ay ahayd mid ku habboon ilmo ka lumay waddadii toosneed weliba Lobis oo 21 jir ahaa haddana kama uusan faa'iideysan oo waxa uu la kulmay dhibaatooyin iyo farxumeyn mid ka mid ah maamulka dugsiyadaas uu geystay taasoo ka dhigtay inuu Lobis go'aansado inuu ka baxsado meeshaasi wuxuuna Bedr Lobis ka gadaal uu qirtay in dhacdadani ay ahayd mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee ku kaliftay inuu si xun uga aargutoh ninkii sidaa ku sameeyey islamarkaana uu dilay kadib markii uu ka cararay dugsiga Lobis waxa uu yaraantiisii ku qaatay oo uu ku koray guri la'aan qoys la'aan wuxuuna gacmaha la galay fal dambiyeedyo kala duwan isagoo 21 jir ah booliska Colombia ayaa u xidhay xatooyo baabuur waxa uuna xabsiga ku qaatay muddo dheer inkastoo ilo wareedyada qaar ay sheegeen in muddadaasi ahayd hal sano intii uu xabsiga ku jiray waxaa Bedr Lobis mar kale lagula kacay oo ay laba nin oo xabsiga kula jiray ay u geysteen kufsi inkastoo uu dilay mid ka mid ah labadaasi ruux ee tacadiga u geystay taasoo ka dhigtay in muddada xabsiga loo sii dheereeyo sanadii 1978-dii kadib oo uu noloshiisa ku qaatay gudaha xabsigaas halkaas oo uu ku bartay waxyaabaha nolosha ugu xun xun lana macaamilay dadka ugu xun xabsiga ee kula jiray iyadoo sidoo kalena lagu khasbay inuu ka shaqeeyo daroogada iyo waxyaabo kale oo intaasi ka sii xun ayuu markii uu muddadii xabsiga dhammaystay la sii daayay kadib markii xorriyadda loo sii daayay Bedr Lobis wuxuu go'aansaday inuu ka tago Colombia oo dhan wuxuuna u guuray dalka Peru wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo oo ku kaco falal dil ah oo u geysanaya gabdhaha uu markaasi la kulmi jiray islamarkaana qaarkood uu kufsan jiray kadib markii kooxo gabdha ah ay ku dhaceen shabaqa Bedr Lobis waxa uu dilay qaarkood kuwa kalena waa uu kufsaday wuxuu in badan socdaba si lama filaan ah ayuu ugu dhacay gacanta gabadh uu dhalay nin askari ah waana la qabtay waxaana loo gacan geliyey maamulka waxayna u musaafuriyeen Ecuador maadaama uu diiday inuu u noqdo dalkiisii Colombia hase ahaatee taasi kama joojin dambiyadii uu samayn jiray wuxuuna dilay 4 gabdhood maalmo kadib isaga oo dil iyo jirdil xun u geystay gabdhahaasi markii tirada gabdhaha la waayay ay ku bateen deegaanka uu ku noolaayo dalka Ecuador
booliska ayaa bilaabay baaritaan dheeri ah iyo in ay bandow galiyaan magaalada habeenkii gaar ahaan marka wabiga magaaladaasi laga helay meedka 4 gabdhood oo loo bistilay kuwaas oo la weysanaa bishii abriil sanadkii 1988 booliska kootoor waxay ku guuleysteen inay xiraan Pedro Lopez kadib markii lagu qabtay isagoo afduuban raba gabadha deegaanka xilligaas oo gabadha hooyadeed ay booliska wacday lamaha amaanka ayaa xiray wuxuuna markii dambe Lopez u qirtay dambiyadii foosha xumaa ee u geystay muddooyinkii kala duwanaa barnaamijkeena waxaanu sidoo kale ku soo qaadanaynaa Harold Shipman oo ahaa mid ka mid ah kawaanleydii ugu naxariista darnaa adduunka waxaana la xaqiijiyay kulanlahaanshiyaha ama inuu dilay in ka badan 250 qof dilaagan ayaa si weyn looga qadarin jiray bulshada dhexdeeda balse walaac badan oo bulshada la soo daristay oo la xiriiray dhimashada dad badan oo ku noolaa deegaankaas halkaas oo tiro badan oo haween waayeel ah lagu gubay waxaana baaritaano la sameeyay kadib la ogaaday in ninkan magaalada u taqaan Dr. Shipman oo si bareer ah irbado dilaa ugu duray tiro badan oo bukaan ah si dhimashadooda uu macaash iyo lacag badan uga sameeyo qaadiga maxkamadda ayaa ku xukumay xabsi daayin waxaana uu ku taliyay in aan la sii dayn ninkan weligiis taasoo horseeday inuu isdeldelo bishii Janaayo sanadkii 2004 isagoo ku sugan qolkiisa oo ku yaalla xabsiga Wakefield ee dalkaasi dhinaca kalena gacan ku dhiglihii reer Colombia ee Daniel Camorgue ayaa dilay in ka badan 150 gabdhood oo da'yar ah sanadihii 1970-1980 oo uu ku dilay dalalka Colombia iyo Ecuador wuxuuna qirtay inuu 70 gabdhood ku dilay Ecuador kadib markii uu ka soo baxsaday xabsi ku yaala Colombia Daniel Camargo Barbosoya waxa uu sanadkii 1989 lagu helay dabdi waxaana lagu xukumay 16 sano oo xadhiga taasoo ah xukunka ugu badan ee dalka Ecuador ka dhaca bishii November sanadkii 1994 ayaa xabsiga mid ka mid ah dadkii uu dilay ilmaada rodood ku dhex dilay isla xabsigii uu ku jiray gacan ku dhiigle reer Brazil ah oo lagu magacaabo Pedro Rodriguez Filho waxaa la xiray sanadkii 1973 kadib markii lagu helay ugu yaraan inuu dilay 71 qof waxaana lagu xukumay 128 sanadood oo xabsi dayn ah markii ay da'diisu ahayd 14 jir ayuu bilaabay dambiyo ay ka midka yihiin dilal iyo dhac isdaba joog ah oo ka dhan ah dadka daroogada ka ganacsada si uu ugu aargudo saaxiibtiisu ay dileen kooxahaas isaga xabsiga kula jiray markii uu 18 jir ahaa wuxuu dilay 10 qof xabsiga dhexdiisa aabihiis ayaa lagu toogtay kaasoo sidoo kale ku jiray xabsiga waxaa kale oo uu ku lug lahaa dilka ugu yaraan 47 qof oo maxbuus intii uu xabsiga ku jiray markii hore waxaa lagu xukumay 30 sano oo xariga balse dilalkii uu geystay oo sii kordhay waxay sababeen in xabsiga loo dheereeyo laguna xukumo 400 sano oo dhiganta xabsi daay Gary Redway waa mid ka mid ah gacan ku dhiglayaasha ugu caansan Mareykanka Gary Redway waxaa la xiray sanadkii 2001 isagoo lagu eedeeyay 4 dil inkastoo uu qirtay inuu dilay ugu yaraan 70 qof oo haween oo ku nool gobolka Washington intii u dhaxaysay sanadihii 1980 iyo 1990 waxaa lagu helay 49 dil waxaana lagu xukumay xabsi daay inta noloshiisa ka dhiman Tommy Lane Sells tuugan waxa uu dilay ugu yaraan 70 qof Tommy waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah gacan ku dhiglayaasha ugu khatarta badan gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxaana lagu helay dhowr dil oo si xun ugu jirdilay dad shacab ah sanadihii intii u dhaxaysay 1985-1999 oo ay ku jirto gabar 13 jir ah oo mindi ku dilay oo ku cilciyay ilaa 16 jeer ugu dambeyntii waa la xiray ninkan arxanka daran kadib markii uu u dhacay qol ay huruday gabar yar oo 10 jir ah oo ku dilay muddadiisa uu baxsaday isaga oo u maleynaya in ay dhimatay balse gabadhii ayaa aqoonsatay oo sheegtay maxkamaddu waxay ku xukuntay dil laakiin waxa uu weli ku jiraa oo ku xukuman yahay isla markaana uu ku sugayaa in lagu fuliyo isla xukunkaasi magaalada Livingston ee gobolka Texas Andrei Chikatilo dilaaga caanka ah ee kasoo jeeday midowgii hore ee Soviet-ka laguna naaneeyso Rostov Pacher ayaa dilay dad aad u badan halka uu sidoo kale cadcad u jarjaray dumar gaaraya 52 iyo caruur aad u tiro badan xilli uu ku sugnaa gudaha Ruushka
inta uu dhaxeeyay 1978 ilaa 1999 waxa uu qirtay ilaa 56 dil sanadku markuu ahaa 1992 iyadoo ehelada dibanayaasha ee dadka uu laayay ay ka codsadeen maamulka in la sii daayo ninkan si ay naftooda iyagu u dilaan isla markaana uga aargoosta balse markii lagu heelay dambiyadan ayaa diltoogasho lagu xukumeeyay bishii Oktoobar sanadkii 1992 kadibna waxa lagu fuliyay bishii Febraayo sanadkii 1994 John Wayne Gacy oo ahaa dambiile ku waarnaa kufsiga ayaa dilay 33 gabdho ah oo dhalinyaro wuxuuna dambiyadan uu geystay intii u dhaxeysay sanadihii 1972 iyo 1978 wuxuuna ka geystay magaalada Chicago ee dalka Mareykanka waxa uu gabdhahan markii si hore ku beer la xusan jiray oo ku keenay jiray gurigiisa isagoo jacayl jiray isla markaana u balan qaadaya shaqo ama lacag ka hor inta aanu sida la sheegay uusan ciij ku dilin John ayaa 26 kamid ah dumarkaasi ku aasay gurigiisa hoostiisa ka hor intii uusan marka dambe bilaabin inuu ku daadiyo wabiga Des Plaines waxana lagu helay 33 dil Gacy waxa isna lagu xukumay dil toogasho ah xukunkaas oo 10 sano kadib la fuliyay bishii May sanadkii 1994 Ted Bundy waxa uu kamid ahaa dilayaasha ugu caansanaa qarnigii 20aad wuxuuna inta badan uu dili jiray dumarka wuxuuna madaxa ka gooyay ugu yaraan 12 haween ah kuwa soo madaxyada uu ka gooyay uu ku haysan jiray gurigiisa inta uu markaasii dhala ku rido laba jeer ayuu ka baxsaday booliska waxaase markii dambe la qabtay lagu xukumay dil toogasho waxaana lagu toogtay kursiga korontada sanadkii 1989 intaas waxaynu uga eeg barnaamijkeena xulashada dunida oo aad maanta la socotayno Rafadi TV oo idin soo jeedinayeen anigoo ah engineer Yasiin iyo Waliba Xaashi